waxa weeye arrimaha report-kana warbixintana ay u badan tahay ee la xidhiidha baahida iyo tirada iyo baahitirka dadkaas wax badan markii la eeg sawir haddaan idin siiyo golihii baarlamaanka gudiyadii baarlamaanka joogtada iyo maadaama tihiin hal arrino inaan aada isla fahanna fiican oo weliba aanad naga caawishaan aan rabno si kooban haddaan usoo dhigno 2,800,000 WFP baa raashin siisa 1,600,000 PSMB bay ka qaataa intaa isku dara waa 4.5 million qof out of 800 ayaa la quudiyaa way sawir xagga inoo yaala horta inuu isla fahno ugu fiican soomaaliga caadiga 1,804,000,000 iyo bar oo ka badan 155 populationka deegaankeena ayaa xirsi qaata way bisha markay dhamaato soomaaliga caadiga markii la isticmaalo waxaa dheer intaa 1,200,000 oo qof baa barakac lagu silmaama deegaanka jooga marka taa markaad barbar dhigto sawirku ma quruxsano marka sidaa loo dhigo 1,2 dee tabartayada deegaanka markaad aragto iyo baahida dadku isoo sheeganayaan isma daboolayaan marka taa in aan isla nala fahamtaan baan rabnaa arrinka kale awoodda ka jawaabidda xafiiska iyo baahiyada la soo sheegayo tusaale ahaan waxaan isku day inaan calculate garay hal qoys bal hal bil oo raashina in loo geeyo hal bil kaliya si aan isla fahanno dhibaatada culayska ina haysta su-aalaha qaar waxaa laga yaabaa inaanan dee xag ku wanay jawaabu noqdaan hal qoys hal bil raashina inaad u geyso wuxuu u baahan yahay ugu yaraan 6,800 oo raashin lagu iibiyo vat iyo transport markaad ku darto meesha ugu yar 9,300 weyn haddaan 1,000,000 qof bil kasta aan hal mar raashin aan u geenay naraado bil kasta 1,000,000,000 bay naga rabtaa waa halkii bil ugu marka awoodda iyo baahidu marka sidaasaynan isu daboolaynin taana inaad nala yar fahantaan maan rabay intaa markii laga tago marka si guud su-aalo waxay u badnaayeen dhanka barakac barakacu 3 nooc weeye barakac yacni isku dhaca ma colaad ku barakacay kuwa abaaraha iyo saameyntooda ku barakacay iyo kuwa fatahada ku barakacay saddexdaasay u badan yihiin labada u badanna waa kuwan yacni isku dhacyada iyo abaaruhu ay saameeyeen 1,000,000 aan sheegay way isu dhigmaan markaad eegtid 600,000 waa barakac roob yacni ku barakacay abaaraha 6 kale soo hadhayna waa isku dhacyada xalkoodu markaa iyo in wax loo qabto isku mid maaha meelaha barakaca isku dhaca ku yimid marka u horeysa wuxuu u baahan yahay xal siyaasadeed oo dee xafiisku uusan gacanta ku hayn tusaale ahaan meelo badan oo laga dhawaajiyay xaggan oromiya isku dhacyadii dhacay dadkii inaysan noqonin cabsi ay ka qabaan dee xal siyaasadeed bay u baahantay marka hore inagu halkan ka soo galayna waxa weeye way baahan yihiin wixii loo qaban karay halkooda in lagu baahitiro oo raashin degdeg ay helaan iyo bacay wixii guryo ka hel in la helo wixii la isku dayi karana waa la isku daya laakiin xal siyaasadeedba marka hore ka horey meelaha barakaca isku dhaca meelaha xuduudaha ee isku dhacyada uu ku barakacay way ka culus tahay dadka kale waayo ninkaa xooluhu ka soo dhammaadeen gurigiisii kama dhammaan guri buu wataa oo waxaa laga yaba buulkiisi yaraa in isku wato digsigii wax ku karsanay buu wataa laakiin qofka soo barakacay waxba ma hayo waxaa laga yabaa naftiisa weliba isagoo dhaawaca ma dhib loo geystin oo ka soo baxa meesha marka in jawaab loo celiyo oo baahidooda way ka culis yihiin kuwa kale 1,2 fatahadaha meelaha ku barakaca inta badan fatahaadu waxa weeye wax xilli ah oo dadku waxay daba socdaan biyaha iyo dhulbeereedka su-aal la xidhiidhay baa jirto ali waaninku maama digniinta hore digniinta hore dadka waa loo sheegi karaa un waana loo sheegaa laakiin digniin hore ma waxaan u fahmay su-aashu inay tahay fatahadahan soo noqnoqday ee dadka mar walba barakicinaya maxaa laga qabtaa wey dadku waxay daba socdaan waa nolosha qaab nololeedkoodu waa beer beertuna biyi iyo dhul bay u baahan tahay dhulkii iyo biyihiina webigay u dhow yihiin lagama harayo marka xal xafiiska ka awood badan bay u baahan tahay waad garanaysaan hal tuule in la raro dee noloshii oo dhan guri bay u baahan tahay biyihii caafimaadka wax oo dhan in la raray noqon marka xafiis keliya uu ka jawaabi kara maa laakiin haddii su-aashu ay tahay digniinta dadka ma loo sheega ma la gudbiya sanadkan dhowr iyo 30 degmo iyaan tababar ka sameynay oo qalab loo qaybiyey meelaha ugu badnaa ee digniinta laga bixinayna hay tvdana daadateen waa laga yaba shabeella camal intaasuu maraya maanta intaasuu maraya baa lahaa marka arrinta dhanka barakaca dad wax badan baa yacni degmooyin badan baa lasoo dhigay awoodayadu barakac kasta meeshiis inta la tago bil walba in wax la gaarsii weyna waan sidaan idin sheegay aad bay u adagtay waa dabdamis wax iyagu waa dabdamis
meelaha raashinka reliefka looga faa'iideyn karo raashinka reliefka lagu daraa WF meelaha raashimada aysan gaari karin mar iyo labanba wax la gaarsiin karaa bil walba lama gaarsiin karo iyadoo ay jirto laakiin isku day fiican baa jiray runtii oo la isku dayay barakaca waxaa kaloo iyaduna ku la xidhiidhay arrinta dib u dejinta dadka inta badan la sheegay baahi ka sokow dib u dejin bay u baahan yihin baa la yidhi waxaa la isku dayay inagoo hay-adaha kaashanayna labadii sane lasoo dhaafay in daraasaad la sameeyo soddon iyo lix goobood baa lasoo darsay oo la yidhi dib u dejin baa laga samayn karaa dad baa la geyn karaa budgetka ay u baahan tahay soddon iyo lixda goobood oo lagu yani lix iyo laba toddoba iyo labaatan kun oo qoys in la dejiyo waxay u baahatay boqol iyo soddon milyan oo dollar boqol iyo soddon milyan oo dollar markaan haddaan u bedelo waa saddex iyo toban bilyan saddex iyo toban bilyan wey marka goobaha dib u dejinta laga sameeyay lafteeda dhaliilha laga sheegayo dib u dejinta waa wax yacni costiya culays badan wey waxbarasho caafimaad biyo waddo iyo u baahanta waxaas cid kale ay ku xidhanta oo inagu waxbarashada qaybtaas oo dhan package inagu intaan waxa weeye in dadkii aan abaabulo raashin intay xoogahan kasoo kabanayan nolol raashin inay helaan wixii hoyga yacni degdeg ee bacahay waxaa inay helaan laakiin noloshii dhammaystarayd xafiiska keliya kuma xidhna waxay u baahan tahay in xafiisyada ka wada shaqeeyaan dhinacdhinacana tusaale ahaan sanadkan shan goobood bay ahayd in dibudejin aan ka sameyno shan goobood hal goob keliyaan ku guuleysan inaan geyno boqol iyo saddex boqol iyo sagaal iyo labaatan qoys oo dhur waala waana meesha hadda dhaliilaha ku jirta la leeyahay dadka noloshoodii weli waxbaa ka soo noqonaya marka yacni inaad taana yacni golahu si fiican inoola fahmo sanadkan waxaan sameynay warqad kolley waxaan la wadaagi doonaa afhayeenka iyo tiamkaba warqad baan u qoray xafiiska madaxweynaha iyo qorsheyntii maaliyadda oon leenahay goobahan dib u dejintu wax yacni hal project oo keligii meel u taagan oo xafiis keliya lagala xisaabtamaya ma waayo caafimaadkii wixii o dhan yacni adeegii asaasiga oo dhan buu u baahan yahay haddii marka qorshaha la sameynayo xafiis walba uusan ku darin dee ma suuragalayso qot nidaam ahaan waa nidaam aan u fiican dadka in dib u dejin loo sameyo meelaha qaar tusaale ahaan dadka xooluhu ka dhammaadeen taakulan yar hadday helaan noloshooda dib bay u bilaaban karaan laakiin waxay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo taana in yacni sidaan ula fahantaano weliba codsi bay naga tahay nala caawiyo baajetka ciddii approve galan lahayd waa dadkan adinkaa eegayo xafiisyada bahwadaagta iyo qorshuhu siduu ahaa waan idin siinaynaa in qorshaha lagu daro si looga wada shaqeeyo arrinta fatahadihii iyo jawaab lagama bixinin meelo badan bay fatahadu ka dhacday sanadkan runtii nimcaan wale nimcaalbu nusqaanteeda leh jilaal iyo biyola-aan baan ka qaylinaynay roobku afar iyo labaatankii maaj buu bilawday lix iyo tobankii barakac waxaa bilowday fatahaad lix iyo tobankii laba maalmood markuu da-ayay tirada dadka fatahaddu ay saameysay waa toddobaatan iyo sideed kun oo qoys deegaanka oo dhan markaad eegtay soddon kun soddon iyo laba kun baa barakacday laakiin awooddu maadaama ay koobnayd meelihii u daraa ee markaa la isku dayi karay iyaa ilaa saddex iyo toban kun oo qoys iyaan la gaarnay wixii raashina iyo adoo waxaan ku filleen oy u badnaayeen gobolka shabeel u badnaa khalaafay feerfeer iyo meelahan meelo qaar oon la geli karin waati diyaarad dhowr maalmood helicopter lagu tegayay buu maxaa la jiraya doomaa la kireeyey meelo qaar tuulooyinka afar saacadood baa doon lasii saaraanay in la gaaro marka dee baahi marka imaado sidii loo kala daran yahay baa loo eegi meel walba oo dee tog yar uu kusoo fatahay lama wada gaari karo maadaama hadda tusaale ahaan dolowaado boqol maayo meelaha ugu daran bay ahayn iyaguna ka mid aha lama gaarin ilaa hadda waxba lama gaarsiin awooddu maadaama ay koobnayd saddex iyo toban kun oo qoys ayaan rakarooni ku gaaraan lena laakiin baahidu way jirtaayo iyaduna waatu runtii u baahan markaan heer deegaan ka tagnay xitaa heer federaal baan la kaashanoo nari raashimada degdega in la siiyo waxbaa loo soo raray tusaale ahaan mooyaale iyo xaggan lafteeda shabeelle wixii la geynayay wax heer federaal xoogaa taakuleyn ayna siiyeen buu ahaa briisyar iyo boorashir iyo laakiin dee wixii tabar ah qaabkaasa iyo kulli loo waday arrimaha la xidhiira meelaha hay-aduhu aysan joogin iyo adeeg inuusan jirin gobolan waxaa jira runtii hay-aduhu ay ku yaryihiin waa sax nafaqadarra badanna laga sheegayo nafaqadarradu guud ahaan deegaanka markaad eegtid marka laga reebo city iyo faafan gobol kastoo tagto nafaqadarra laga sheegayna ma jiro dhammaan gobollada ha sii kala daraadaan gobolka dhexdiisa degmooyinku way sii kala darayn tusaale ahaan gobolka erar degmooyinka fiiq xamaro qubbi meelaha ugu sii dardaran ha ahaadaan nagoob waa la mid meesha la garbo iyo meelahaasa usii daran maalihii uu arkay cudurkii jadeecadu ay dhowrka bilood haysay ay ka jireen doollo
waa la mid shabeelle waa la mid afdheer iyo liban iyo daawo iyagu waa sawirada qaarkood hadda aragtaan waad garaabaysaa marka baahidu abaartii sidii guud ay noo saamaysay roobkan da-ay ninkii xoolo haystay xilli xoolahiisu uu cad iyo caano yeesho lama gaarin beerra dee kooba lama jooga marka baahidu way jirtaa markaad eegto runtii ood hoos u eegto baahida weli way jirtaa waxaan is leenahay roobku maadaamu fiicnaa xoolaha cadkoodu inuu soo noqdo waa laga yaabaa laakiin waqti bay qaadanayeen in ay yani wax soo saar yeeshaan adugu dhowr bilood kadib uun kolley dadkii geelleyda ahaan jira way garanayaan maan is leenahay way wax isbedeli karaan laakiin baahida way jirtaa hay-adaha iyo qaabka loo maareeyo inta badan waxay ku xiran tahay khayraad inay helaan tusaale ahaan gobolka nagob erer salxaadii laga hiday hay-ad n r c nooga shaqeyn jirtay waagii hore marka labadaa degmo atlis waxaan lahayn hay-addaasan ku dayn jiray laakiin waxaa ka dhammaaday wixii lagu shaqeynay lacagihii baa ka dhammaaday si walba tobaniyo warqad waan qoray laakiin waxaa la yidhi waxba ma hayno marka hay-addu waxay ku socotaa baahida meeshay ka jirto iyo khayraadka kolba meeshay u hayso laakiin yacni dadaal badan runtii waa laga geystaa meelahaan maalin dhow team oo jan xitaa u yaaray runtii oo gobollada qaarkood aan yidhi sidaan sax maaha waxyaalaha dambe ee soo socda meelihii kale ee degmooyinka ee khayraadka la geyn jiray baahida weli maadaama dee $100,000 oo dollar meel la geysan baahi cidna waxba ka qabanayn in si feer ay u noqoto in maaragtay gobollada kale la eego erer iyo nagob iyo doolo iyo qoraxi iyo gobolladaas iyagana priority-ga lagu daro waana kaad shaqeynayna insha allah bayaxaw tayada suuliyada waa ma fiicnaa la yidhi maadaama mashruuci uusan weli dhammaanin oo contractorka weli uu joogo waa wax la sixi karo iyadana waan daba galayna insha allah arrin lunsir hashima ayaa la sheegay si guud meelo badan baa iyo cabashada ka jirta waa arrin dee u baahan sharci furintii inay shaqeyso runtii gobollada dadaal badan baan waxaan isla aragnay in haddii gobolladii maamulada hoose aysan shaqeynaysan waxba hagaagin marka xafiiska madaxweynaha ayaan shir ku qabanay ku galay arrimahan laga hadlayo xafiiska madaxweynaha nabadgelyada commissionka booliska xeer ilaalinta maxkamadaha iyo gobollada iyo 11 gobol oon si cad awaamiir lagu bixiyey warqad buu xafiiska madaxweynaha qoray kadib waxaan u yeernay dhammaan madax xafiisyada degmooyinka 93 ee 5ta degmo dhammaantood iyo macal 11 gobol 5 maalmood baa tababar loo hayay awaamiir baa la siiyey marka in maaragtay xagga sharci marinta markay noqoto inagu geyntii iyo qaybintii baan lehnay laakiin hadduu damac yimaado booliska iyo laamaha amniga iyo maamulku hadduusan la shaqeynin dee wixii ma hagaageen waxaad ka soo rayn fiican baa jirta runtii waxaan u maleyn tulli guuleed faafan markii la eego meelaha sida specialka mar walba loo eego waayo waa meelaha isku dhaceed uu soo noqnoqdo barakaceedu mar walba uu leeyah maantaa la celin berri baa lasoo barakacay meelaha sida khaaska uu xafiiska uga warhayay ka mid ta oo raashimada gargaarka xidkuun kale caadiga aanan xitaa la geeyo city meesha ugu xagga dadaalka markii la eego xafiiska wuxuu hayay waxaan u maleyn 900 sanadkan city baa la geeyay bakhaar baan city ka sameynay qof baa ku qoran hadda oon hadlayno shalay saaka waxay la soo hadlay guddoomaha gobolka 4 gaari baa laga raray marka halkaasaa iyaga laakiin baahida meesha taalla ka badan tabarta iyo waxaan inagu wadno dee waa bulsho gobol dhan oo 700 bulshadiisi inta badan dee saameyn ay soo gaadhay marka baahida bini aadamka maadaama ay ballaaran tahay lama wada ku lama dabooli karo laakiin dadaal fiican baa ka jira runtii oo yacni intaan tabar haynay meel aan sidaa ugu dadaalay ma jirtaan islana